السلام عليكم، دعوة يا سلوى. اوكي، شغلوا يا نو ايديا، شغلوا يمكن هاو شغلوا ياس. السلام عليكم سلوى دعوة يا. اوكي، let's try to fix this here. عبد السلام سودو محمد، وعليكم السلام مو فرح ليبان عاتو. هاي هيا وادر سودو هذا سودو هذا قرابو. ويلكم ويلكم تشاو البان عسوبة صوب بحي أنا أنت أنا أنا فيديو سميي ربعين عيدو بوست قرأيو telefon dir dir so da ma video bi mel as kili so nasro so do bye hi abdursaq so do welcome there abtah alaikum salam abo dokka give us a couple minutes dor ko to khaleno inta aanan degdegin hado waxaa la igu wareerinaa haddii kale maxaa muxuu aheeto loo sugweysay iyo maxaan ku celi warkii aledhahaa marka funaaw daanu sham ma nasasha ma ogola dadki inay nastaan عبد الساق عدم الحاج يا حاج كاتك تسند كار ما شاء الله ما شاء الله انا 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 الحاج كده هوا from now on people so do other okay I'll write something here and now تعبن بعد صوبة صوب حي مركا انا اقول قلان ربع gadaal aan u dhigayaa saa u joogtiin markaan yaraa BBC dan dhegaysan jiray waxay dhahayaan qodob hebel qodob hebel aa soo galaayo markaasa haddana qodobkii aa ugu jeceshahay gadaal aa la mariyaa so I'm gonna do the same idaacadaha noocayhiin isku mid waaye marka waxaa idin siinaa updatekii waa idin boobsiinaa kabacdi aan muxuu ahayta insha allah travel ban cusub ayaa soo baxay aan idin faahfaahinaa haddii ilaahay idmo waxa ugu horeeyo Obamacare ayaa la rabay in la celiyo sharci cusub ayaa lasoo saaray laba nin oo Republican ah Cassidy iyo Graham ayaa sharci soo qoray markay soo qoreen waa tijaabadii saddexaad oo isku dayaan xisbiga jamhuuriga ah inay muxuu ahayto ku celiyaan Obamacare intaasan marka uusan kan cusub uusan dardar gelin waxay ka shaqeynayeen wada hadal ah sidii loo hagaajin lahaa waxyaabaha ka khaldan Obamacare. Obamacare waxyaabo fara badan ayaa ka khaldan marka taas ayay ka shaqeynayeen laakiin saddex codsoon wali meeshii loogu codeyn lahaa uusan gaarin ayuu saddex cod waayey muxuu ahayto Collins iyo McCain iyo mid koo kaleeto random iyo mise Rudy something like that in Ohio Madena marka kuwaas ayuu waayey maadaama uu kuwaas waayey Obamacare muxuu ahayto wixii lagu bedeli lahaa ma gudbayaan oo ma shaqeyn doono haddii aa la idmo boqolkiiba boqol weli ma dhimanin ilaa laga gaaro September 30th markaas ayay ka gudbi doonaan ay la tahay laakiin hadda siday Rand Paul yes that is true Rand Paul waa qofka saddexaad thank you oo muxuu ahayto kasoo horjeestay imana uu gudbi doono ayay u egtahay laakiin boqolkiiba boqol ma dhimanin ilaa September 30th laga gaaro haddii ilaahay idmo taas ayaa ugu horeysa marka dadka hadda waa wada joogaan waxaan sheegaa in travel ban cusub ayaa soo baxay travel bankii horeeto wuxuu ahaa waqti hana la siiyo ah aan wax iskugu soo dabarideyno aan ka sameynayno muxuu ahayto baaritaan adag aan meel dhigayno
waxyaabahaas oo dhan waqti aan ku sameyno hana la siiyo ayay ahayd travel bankii hore. Waqti go'ana ayuu lahaa, mid 9 maalmood ayuu ahaa. Galabtayta ayay ahayd taariikhdiisa, galabtay ku ekeed September 24. Marka September 24 ayuu maanta ayuu ku ekaa, maalmihii lasoo dhaafay markaas jaraa'idyo aad u fara badan ayaa muxuu ahayto jaraa'idyo aad u fara badana waxay soo qoreen, wadamo badan ayaa ku jiri doona. Marka Department of Homeland Security ayaa waxay soo jeediyeen jeedin ah wadamadan wada hebel ay leeyihiin, kuway soo calaamadeeyeen, taagin ayay soo sameeyeen maadaama ay soo calaamadeeyeen wadamada. Marka qaar wada weyna la shaqeyn waayeen ayay leeyihiin, qaar muxuu ahayto hatay xataa nala shaqeeyaan awooddeeda malahan. Qaar terrorismka ayaa ku badan ayay dhaheen, 17 wadan ayay ahaayeen wadamada markii hore. Kabacdi waxaa la yiri waxay noqon doonaan 8-9, galabtu soo baxay marka 8 wadan waaye. Wadamadii horeeto waxaa isbedelay, Sudan waa laga saaray, muxuu ahayto waxaa lagu soo diray North Korea, Chad iyo Venezuela ayaa lagu soo diray wadamada. Soomaaliya way ku jirtaa wadamada loo diiday uu saameynayo sida tooska ah. Mid kaleeto xilli dhicitaan ama lahan, kii horeeto temporary kumeelgaar ayuu ahaa, wuxuu uga duwanaa kan, waxa weyna ku kala duwan yihiin, taas ayaa ka mid ah. Mid kale wuxuu saameynayaa immigrant visa, waxa la dhaho immigrant visa waxaa waaye dadka isku dacwoonaya. Fiisayaasha waxay u kala baxaan labo, midna waa immigrant visa midna waa non-immigrant visa. Non-immigrant visa waxaa waaye booqasho ku imaanaysa, iskuul u imaanaysa, sharci ma laha, waa dadka wadanka intay yimaadaan inay ka noqdaan loogu talagalay. Soomaalidana inta badan fiisayaasha noocaas dadka ku yimaada aad bay u yaryihiin. Marka hadda wuxuu saameynayaa dadka isu dacwoonaya, kaba soo qaadnay naagtiis u dacwoonaya, naag ninkeed u dacwoonayso, ilmaha iskeenayo. Immigrant visaha waxa la dhaho ayuu saameynayaa. Immigrant visaha waa midka qofka markuu wadanka yimaado ku ridayso wadada ah inuu deganaansho helo, kabacdina uu sharci ku helo deganaanshahaas, oo citizen uu saas ku noqdo oo wadanka dhalasho saasa lagu siiyo, kuwaasay saameynaysaa. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirta arrinta qaxootiga. Arrinta qaxootiga wuxuu yiri, qaxootiga waa Mareykanka in badan ayuu soo qaadayay, wuxuu yiri 6 maalmood oo soo socota ayaan waxaan u gudbin doonaa Congresska tallaabooyinka laga qaadi doono xakameynta, ama waxay tallaaba oo quseeya adi qaxootiga 6 maalmood oo soo socda ayay soo bixi doonaan. Waxay soo bixi doonaan 6 maalmood oo soo socda. Marka wuxuu dhaqan geli doonaa haddii aan la idmo October 18, October 18th, xasuusno October 18th kii horeeto oo maanta dhacayay ayaa laga doodooyaa. Kii horeeto midda kale wuxuu sameeyey wax la dhaho bonafide relationship, dadka ay ka dhexeyso xiriir la taaban karo sida ninkii naagta isqabo, dadka isdhalay oo kale. Taas markuu ay laga wada hadlo uu kaasi xilligiisii uu dhamaaday, xakab celintii ay sameysay Supreme Courtka, exceptionkii ama reebitaankii ay sameysay Supreme Courtka, meeshuu ka baxayaa. Macnaheedu waxaa waaye nin naag ma keensan karo, naagna ninkeeda ma keensan karto, ilmo lama soo dhoofin karo. Anigu sida ila tahay wuxuu tegi doonaa maxkamad sida kii horeeto, dhaqleynta bilaaban doonta, qeyla bilaaban doonta, waa la isaga daba imaan doonaa. Laakiin haddadan sida uu yahay 18-ku dhaqan gadli doonaa October haddii aan la idmo. Tii reebista ahayd oo hakinta ahayd oo Supreme Courtka sameysayna daaqaday ka bixi doontaa markaas, oo dadka qofna qof ma keensan karo, oo loomaba ogolaba inaad xitaa reerka adi haddaad joogto uma dacwoon kartid ninkaaga, naagtaada, ilmahaaga, dadkaaga, midna ma aad keensan kartid. Marka taas ayaa soo baxday arrinta qaxootiga. 6 maalmood kabacdi ayaa laga hadli doonaa, ayay dhaheen kuwa dowladda la shaqeeya. Soomaaliya marka gobolada wadamada waxay sameeyeen way kala saarsaareen, awl wadamada way isku jumleeyeen, way isku dhexdareen, hadda way kala saarsaareen wadamada, oo waxay dhaheen wadan hebel saanaysaan waaye, wadan hebel looma ogola. Iran oo kaleeta hadda wixii fiisa ah
oo la siin lahaa waxaan ka ahayn ardayd iyo kuwa kale ma xasuusto magacoodii labadaas waxaan ka ahayn fiise qof Iran ka imaanaya looma ogola Soomaaliya immigrant fiisaha ama fiisaha dadka isu dacwoonaya la siinayo lama ogola waxaa la ogol yahay dhihiin booqasho booqashadaas oo qofka lagu sameeyay baaritaan zaaida runta markii la soo sheegay Soomaalida ayaga barakorka way heystaan Soomaalida ku imaata nan immigrant fiisaha booqashada ah ama ardinimada ah meeshii raban baa ka imaadeen aad buu xadidan yahay Soomaalida intooda badan markay yimaadaan waxay ku yimaadaan si muxuu heeyto soo guuritaan ay u yimaadaan oo wadankan ay soo degaan oo permanent ayay u yimaadaan sida anagoo kaleeto qaxooti ama anagane qaxooti aan ku yimid dadka qaar fiisay ku yimid qofba waxba ku yimid oo wadanku ku soo galay si toosan ay Soomaalida u soo galaan oo deganaashay meesha ka helaan markii la dhaho immigrant visa sameeyneysa su'aalad igu celceliya jirto haddan waa li weydiinayaa waxa waaye waxaan la dhaho waxa soo hoos galaayo oo ku hoos jira asagana lotariga lotariga sharcigu ahaa remember immigrant visa waa visa loogu talagalay dadka aan opportunity-ga iyo muxuu tahay fursadaha haysanin inay wax ku sameystaan ama intay yimaadaan ama ay wadanka ay wax u qabtaan naftoodana wax u qabtaan Soomaaliya guddoomada la siin jiray ayay ku jirtaa oo dadadu far badan ayaa ku yimid soo uu sameynayaa in muxuu heeyto lotariga sababtoo ah lotarigu wuxuu soo hoos galaa immigrant visa lotarigu waa immigrant visa fiisahaas uu soo hoos meeshaas uu daaqadaas uu ku hoos jiraa daaqadaas wixii ku hoos jiraan uu sameynayaa hadowtii laakiin markii maxkamadaha la isla tago sababtoo ah dadka immigrant fiisaha la siin jiray waa dadka isu dacwoon jiro citizenka ah oo nimanka iyo naagaha ilmaha iyo dadka isdhaldhalay oo isu dacwoon jiray marka dadka muxuu ahay to citizenka ah ama deganaanshaha wadanka ku haysta dadkaas maxkamadda markii la tago dadka ugu horeeysa oo ACLU-da ay u doodi doontay ku jiraan dadka ugu horeeyo dawladda soo gareen doono oo inuu badantaa inay guuleystaan ay ku jiraan marka mar walbo waxa muxuu ahay to looma halaan oo cid u hadleysa ama cid ka doodi karta ama cid Donald Trump ama dawladdiisa iska dab wareersan uga daba tagi karta aysan jirin waxa waaye lotariga sababtoo ah lotarigu waa waxay ayagu sadaqo camal ay ka ahayd ayaga iska bixin jiray haday rabaan way cishin karaan tan dadkan kaleeto oo muxuu tahay immigrant fiisaha siinayaan waa dad canshuur bixiya xaq bay wadankii ku leeyihiin sideedaba markastaba fiisaha waxay dhahaan ma ahan right oo waxaad boqolkiiba boqol xaq u leedahay ma ahan dawladda ka timaada laakiin se waxaa lagu doodi karaa reerihii la kala saaray oo ninkeyga iga maqan naagtiidii iga maqan ilmahaygii iga maqan oo qofku ku doodi karaa oo xaq buu leeyahay qofku marka hadhowtii markii maxkamadaha la tago oo ACLU-da ay hadasho oo la isaga daba imaado muxuu ahayto dadka loo doodi doono waa dadka la isu dacwoonayo laakiin lotariga meesha uu ka bixi doona si u badan tahay wadamada kale ayay siin doonaa lotariga ma siin doonaan Soomaalida haddii Ilaahay idmo waa oome marka intaas ayaa soo korortay Soomaaliya mid kale waxay dhaheen way nala shaqeynayaan laakiin meel oo ay degan tahay waay argagixisada terrorism tiga degan waa run that is true been maaha taas laakiin qaxootiga yes Cabdirasaaq that is true Soomaalida inay Mareykanka soo galaan oo immigration ay usoo guuraan looma ogolaan doono sida ku qoran sharciga cusub sharciga cusubna ma dhici doono wuxuuna dhaqan gali doonaa October 18-keeda markuu dhaqan galo Soomaalida inay meeshan u soo guuraan ama qaxootiga ku yimaadeen ama ha loo dacwoodo ama si kale ha ku soo galeeno lagama yeeli doono oo ma iman karaan waxa kaliya ay Soomaali wadankan wixii sida ku qoran sharciga October 18-ka dambe ay ku soo gali karaan booqasho booqashadaas oo waliba la marin doono muxuu ahayto baaritaan aad u fara badan Soomaalida hadda baaritaan waa la mariyaa inta booqashada ku timaada aad bay u yartahay
marka soomaalida sideedaba guuritaan ku timaadaa oo immigration ay ku timaadaa soomaalida they migrate to the US oo isoo guuraan inay shaqo ka helaan inay wax ka bartaan meel you know waxa soo dhan inay ka helaan halkan soo guuritaan ku yimaadaan soomaalidu kuma yimaadaan intooda badan booqasho marka soomaalida laga bilaabo October 18 wadamada loo diiday inay xitaa wadanka een deganaanshaha la siiyo xitaa dadka dadkoodu u dacwoonaayo ayay ku jiraan marka chaabulka wax saameena I-94 lawyer wadi ma fiirinina ayaantan travelka wuxuu wax laga bedelay lotriga qofkii aan imaqal hadeertaan bu gadaal ugu noqo lotriga way saameynaysaa boqolkiiba boqol yes Somali passport hadda haysatid yes Somali passport Ethiopia ma fahmin Ethiopian hadda tahay like Soma Ethiopia's passport awadatid ama Djibouti awadatid inuu ku sameeyo ma ahan laakiin hadda Somali passport awadatid yes ama Kenyaati Soomaalida wadamo badan oo East Africa ay joogaan sida Ethiopia kale to Kenya kale Djibouti Soomaaliya degan en lotriga uu saameynaya boqolkiiba boqol laakiin si hadda passport Kenyaati wadatid ama passport muxuu ahay Ethiopiana ama Djibouti ka imaanays ama wadamada kale Soomaalida adduunka dhan ay ka timaadaa ka imaanaysid inuu ku saameeyo ma ahan laakiin lama kala saarin laakiin ma arkin aan meel sheegayso qof Soomaali dhalashadiisaba hadday tahay passportku raba ha watay oo halkaas uu ka soo jeedo wax saas u kala bibixiya ma arkin en October 18 wixii ka horeeya shaqadii dadkii la reebay sidii ayay u shaqeynaysaa en wixii visa October 18 ka hor la siiyay uu sii shaqeyn doonaa en ki en hadii October 18 ka hor visa lagu siiyo laakiin si ay imaanaysid xilli ka dambeeyay fiisahaas dib looma celin karo ina xasuusataan in kala maaqan markii kiiko waad la soo saaray dadkii fiisayaasha heshay waatii airport laga celiyay waatii diyaaradaha laga celiyay waxyaabahaas oo dhan ma dhici doonaan hadda hadii aad haysatid muxuu ahay fiise October 18 ka horna lagu siiyay ama fiisayaasha intooda badan waa 6 bilood qaarkood 3 bilood waaye kan ugu yar I think 3 bilood inuu yahay marka hadda fiisayaal nooc fiisa noocaas hadda haysatay oo October ka hor lagu siiyay October 18 ka hor lagu siiyay inuu ku sameeyo ma ahan laakiin October 18 wixii ka dambeeyay fiisihii la bixin lahaa waay kaba soo qaad case safaaradda yaalay oo kaleeto waan wali fiisihii la bixinin sababta fiisaha baaritaan aad u fara badan ayuu maraa oo kaleeto way sameeyaysaa laakiin hadday safaaradda October 18 ka hor meesha rabta waxa ku taale ee bixisa fiisa ma saameynayso yes Ethiopia iyo Kenya ma saameynayso yes Ethiopia iyo Kenya kuma jiraan meelaha oo meelaha ay saameynayso kuma jiraan Ethiopia iyo Kenya marka maya maya I-94 ka ku xir I-94 ta sidii sabab waa sharci lagu soo galo inta badan qaxootiga la qof kasta oo wadankan soo galo lambar la siiyaa wadanka uu ku soo galay hadaan deganaashay haysanin oo lambar waxa waa qaar kiisna hore loo soo sameeyay qaarna islaamesha airport ka lagu generate gareeyo oo lagu sameeyaa qofka markuu soo galay xitaa hadaa uu ka dhuma xitaa lambar waxa waa la soo saari karo airport hibilan ka soo galay website ay leeyihiin een homeland security go la galo oo lambar waa lambar waay tira badan oo la soo galo marka I-94 kaliya heesta sida lagu siiyay ayay ku xiran tahay green card ka waay waxa deganaashay caadiga ah I-94 ka xitaa dadka booqashada ku yimaada waa lambar soo galooti ah soo galid ah soo galooti ma soo galid ah waay I-94 macnihiisa saas ku dhigan yahay marka sida lagu siiyay ku xiran tahay macnaheedu ma aha inaa boqolkiiba boqol sharci haysatid dadka uu sharcigu u yahay oo inta badan ma dadka isdhiibay oo kale ama qaxootiga ama siyaabo kale lagu siiyey dadka qaarkiis sharcigu mu ahan marka tarxiilna maba laga hadlinbo dagaal kale iyo waxyaabo kaleeto ayuu ku mashquulsan yahay madaxweynaha marka travel banka saas ayuu yahay
ترافل بان عصوبة صباحي انتي نمحو هاي تقو دافي وحو داقن قلي دونا واسو كوبا وحو داقن قلي دونا اوتوبر 18 هاد ديال ادمو ان واح تاريخة او ديقيدة ما اولهان وحو سامين دونا صومالي دو ودومي كجرتو صديح ودونا عصوب تشاد فنزويلا اي نوت كوريا نوت كوريا كمون نوت كوريا محوق نوت كوريا دازن لوك لاغيني مركي روبا سو سعودين دانالد ترام يا ايغانا وحا كدحيه محو اهي تو دغال وينا كدحيه een marka nalama shaqeynaysa loogu diray North Korea een travel bank cusub oo muxuu ay tahdidaada ama xayiraada cusub saasa loogu diray een waxa laga saaray Sudan Sudan laakiin I wonder Sudan waxa laga saaray I think hotel cusub oo tramley ah laga dhisay rabaa miya meesha moog mise business cusub oo ka furtay ila taa uma leena ayantan Soomaalida xitaa dad badan ka shaqeeya South Sudan la wadaa marka asagana halkaas ayaa shaqada ka gashay I don't know madaxweynaha usually meelaha uu ganacsiga ka galo kale to inta badan xogaa sharciyada uu soo saaray waa in wadabacsiin Iraq wax looga saaray ugu jirta sababtoo ah Iraq markii ay ku jirtay waan laga saar Iraq sababtoo ah Iraq niman badan oo contractors ah oo muxuu ahay to dawladda la shaqeeya oo ciidanka lacag aad u far badan ka qaata ayaa la meesha ka shaqeysta oo ku ilmo korsado marka dadkaas aqeeyay oo businesskii iyo guryahoodii iyo mortgage-koodii iyo waxyaabahoodii ayuu u qoonsaday ay saasa Iraq looga saaray that's the only reason Iraq looga saaray ciidamada Mareykanka joogo dad aad u fara badan oo ayaa ka shaqeysay Iraq marka Iraq saasa looga saaray markii hore meesha marka hadda I'm wondering South Sudan Sudan waxa looga saaray ilaa hadda kasi lahay has lacag leh qulsaysaas the only way Donald Trump meesha soo xoga saaray lacag leh waan way soo bixaysaa maalmaha soo socda sababta Sudan meesha looga saaray wax soo saaray lama wayna laakiin I'm really wala yaabnahay waaya Sudan meesha looga saaray marka Soomaaliyeena wali way ku jirtaa waxayna boqolkiiba boqol saameynaysaa haddaba marka la idinku wacilinaa dadka dadkooda u dacweyno iyo oo la dhaho immigrant visa oo visa la siin lahaa dadkaasi saameynaysaa haddii aad leedmo maxkamada la isla caadi doonaa meesha ka dhici doonta arki doonaa haddii aad leedmo een marka laakiin hadda dadkaas ayay saameynaysaa marka hadda waa hal mar kormara I'm gonna do a few things aan ka hadlaa maanta doorashada Jarmalka ka dhacday ayadana waxaa la doortay Angela Merkel ee Germany markii afraad ayaa la soo doortay ee maxuu ahaayto waxay noqon doontaa hoggaamiyaha hoggaamiya reer galbeedka awl Mareykanka hoggaamin jiray Mareykanka hadda ayay ka dhex taagan tahay ee ayadaan hoggaamin doonta ee maxuu ahaayto westiga hadii ay leedmo sidii uu aqtahay qofku waa awood badan ayay noqon doontaa laakiin se waxa xusid mudan oo in la sheego mudan ee nimankan xaq jirka ah oo kasoo horjeeda qaxootiga kasoo horjeeda dadka muslimka ah dadka wadamada yimaada sida dadka soo doortay Donald Trump oo kale ayaa maanta muxuu ahayd waxay yeesheen awood yar oo boqolkiiba 13 u codaysay xisbigooda aw xisbigooda wax awood ma uusan lahaan jirin wixii dagaalkii labaad adduunka ka dambeeyay wax awood oo fara badan ma yeelan ee maanta yeesheen marka maanta wax yar oo muxuu ahayto awooda ay yeesheen marka walaalki doona meeshii kala dhacaan ayadana waxyaabaha lagu qabsaday waxaa kamida een 1 million oo mise 2 million ee tiradii ma xasuus exactly 1 million ama 2 million ee I think 1 million inay ahayd oo qaxooti ah ayaa Jarmalka soo gelisay waxyaabaha ee dad aad u fara badan ay kula dirreen oo nimankan xitaa ay awooda xaq jirka ay ku yeesheen ayay kamid tahay oo lagu la diray een muxuu ahayto ayada waxa waaye qaxootiga nimankan xajirkaana qaxootiga ayay ka soo horjeedaan marka qofkii su'aali weydiinaya oo jawaabaha hadii aad leedmo waxa kale tadan waxa oo waxa iloobay Jared Kushner wiilka uu Donald Trump u yahay sadaqa een muxuu ahayto maanta waxa soo baxday report waxa soo baxay ay emailo gaar ah ayuu isticmaali jiray emailada remember waxa isticmaali jiray een een oo lagu qabsaday gaarka ah een Hillary Clinton waxyaabihii la degay ku jirta wixii FBI-da een FBI-da ku baari jirtay ku raadin jirtay ay ku jirtaa
marka maanta ay soo baxeen ripooryada meesha waxay bal f b i da sameysaan fiirin doonaa haddii aa la idmo wuxuu email gaar ah ayuu leeyahay marka emailkaasu wuxuu u isticmaalay arrimo dowladda quseeyo saas waay sababtoo ah shaqo markaa ka shaqeynaysa hadda iskuol markaa dhigatid oo kale muxuu ahayd iskuol markaa dhigatid oo kale waxaa lagu siinayaa hadda high state oo kale marka ani dhiganayay laasimkeygi ismaaciil waaye lumber waxaa ahaa 67 ismaaciil oo soo galaa marka emailkeyga wuxuu ahaan jiray ismaaciil @67@osu.edu marka mar walbo institutionkaas ama dowladda ama wuxuu yahay aada raacayso marka white houseka email ay bixiyaan sidaasoo kale ah markay white houseka email noocaasoo kale ah ay bixiyaan waxaa waaye marka ayagaa iska leh way ilaaliyaan serveriskooda ama meelaha macluumaadkooda lagu keydiyo aada baa loo ilaaliyaa oo ayagaa security check ka sameeya laakiin emailadan kaloo publica ah sida google oo kale sida hotmail oo kale sida yahuy oo kaleeto tiradii ay ka bateen kambaniyadaas ayay 100% u xilsaaran yihiin oo og kuwaani ma ilaalin karaan oo kama warqabaan 100% ma haystaan ayaga marka taasaa lagu haystaa Jared Kushner. Midda kale Donald Trump haddana wuxuu sameeyey wuxuu la diriray nimanka ciyaarta maraykanka ee footballka loo yaqaano ciyaaro soomaalida anoo footballka kubadda u taqaana cagta midda laga ciyaaro Europe laakiin maraykanka footballsha oo daa u maleysa dadka inay wadahiisooda dildilayaan footballshaas nimanka ciyaari jiray ayuu la diriray wiil waxaa jira la dhaho uu ciyaari jiray San Francisco 49ers teamka la dhaho oo la dhaho muxuu hayto Colin Kaepernick wuxuu sameeyey sanadkii lasoo dhaafay 2016 ayuu markii la qaadayo heesta calanka oo gacanta inta la saaro oo Star Bangle-ka oo America the Free la dhahayo heestas markii la qaadayo jilibku jabsaday heestan umuusan istaagin marka markii saas la yiri wuxuu yiri heesta wuxuu yaabihii uu u doodayo uu nimanka uga soo horjeestay ayaa waxay ahayd booliiska way dilaan dadka madowga ah police brutality ayuu kasoo horjeeday marka asagii shaqo la'aana ku dhacday markuu seasonkii dhamaaday ilaa hadda free agent waaye dad aada u fara badan ayaa kasoo horjeestay wax taageero badan ma uusan helin laakiin Donald Trump ah habeenkii jimcada ahayd asxaab badan u sameeyey sababtoo ah meel uu ka hadlay markuu ka hadlay meeshii wuxuu yiri hadalkii kuma celinayo because this is public wuxuu yiri ninkaas meesha iyo noociisaba nimanka ha laga saaro meesha Island Hebrew saas ahaa dhashay marka waa lagu kacay marka Twitter online-kii everybody qof kasto ayaa ku kacay qof kasta markuu ku kacay waxaa dhacday awal dadkii aamusnaayo dhan hadda ma aamusi karaan marka maanta ciyaaraa jiray axadda maraykanka ciyaarta oo footballka waxaa la ciyaaraa axadda tiimam aad u fara badan aa kasoo horjeestay Seahawks-ka muxuu heeto Pittsburgh Steelers-ka kasoo horjeestay kuwii kaleeto Jacksonville ayagana way kasoo horjeesteen oo ninkooda ayaga uu ag istaagay ciyaartooy gaar ayagana way kasoo muxuu hayta madaxweyne kasoo horjeesteen marka waxaa waaye ama sanmi I think sanmi ahaada umaleynaya dhahayaan gacanta lugtay dhulka dhigayaan marka waxay fariin ayay direysaa statementigaasoo ah waxaan kasoo horjeedaa muxuu ahayto booliisku sida taan u dhaqmaayo marka dadka oo xag jirka jamhuuriga ka tirsana dad always waxay dooday mar walba ku doodaan ayaa waxay tahay dad badan ayaa calankan u dhintay dad badan ayaa wadanka yes that is true calanka dad badan u dhintay xag midiga bilixba labada way ka yimaadeen dadku laakiinse waxaa moodaa waxyaabaha calanka hoos yimaada inuu dadka qaar u shaqeeyo dadna uusan u shaqeynin waxa ay dadkan ka doodayaana waxaa waaye annaga xaqanagiya u baahannahay waaye marka dooda ah calanka lama xurmeynaayo ama calanka saasa dooda salkaas ayay muxuuta ku gaaska ku noqonaysaa ay ku dhammaanaysaa taas halkaasay ku egtahay marka maantaynta waxaa tuurar ka bilaawday dab aada u fara badan I don't think maanta inaan shaqo qabsado maanta oo dhan online-ka ku jira waxaan ka fiirinayay marka waa la arki doonaa dhowrka maalmood oo soo baxa soo socda meeshay ka dhici doonta haddii aa la idmo halkaasaan ku ekeenaa haddii aa la idmo
doorashadii si fiican uma akhrinin Kenya ayadana wax aad loo eegayo waaye marka insha allah toddobaadka soo socda si fiican u fiirin doonaa. I know inay Supreme Court wax soo saareen ma huba exactly waxay soo saareen ma fiirin mana aysan dhihin oo doorashadu waa la xaday ama waa la dhacay oo rigt waaye boqolkiiba boqol ma aysan oranin oo hadalka si toosa umaysan dhawaaqin laakiin way sheegeen inay dhibaatooyin iyo waxyaabahaas ay lahayd. taas ayaa iyadana soo baxday oo jirtay marka iyadana waa idin soo sheegi doonaa haddii aa la idmo. marka hal mar aan waxaa idin dulmarayaa travel bank cusub kabacdina waa ka baxaa haddii aa la idmo. travel bank cusub oo soo baxay waxaa waaye maantuu soo baxay wuxuu dhaqan geli doonaa October 18 dadkii isu dacwoon jiray nimankii naagay iskeensan jiray ayuu saameyn doonaa. macnaheedu waxaa waaye qof intaad u dacwooto fiisa laguma siinaayo noocaa rabto waddanka ku joog oo ama citizen ahaw ama muxuu ahayto deganaasho ku joog ama waxaa rabtid ku joog lama siin doono. wuxuu saameynayaa dadka noocaasa soomaalida weliba waxaa lagu daray waddamo cusub oo saddex waddan oo North Korea, Venezuela iyo Chad ay ku jiraan ayaa lagu daray. waxaa laga saaray South Sudan, Sudan waa laga saaray waddamada cusub uu saameynayo. Ciraaq ayadana kuma jirto oo markii hore waa tiki labaad laga saaray. 18 markuu dhaqan galo wixii fiisa oo 18 ka hor la bixiyey ma saameyn doono oo dadkaasi caadi u imaan doonaan. wuxuuna saameyn doonaa fiisayaasha sharciga uu la socdo oo immigrant fiisaha la dhaha waaye. waxayna ila tahay waxaa la tegi doonaa maxkamad haddii aa la idmo. markii maxkamada la tago waxyaaba fara badanaa laga bedeli doonaa sida ay la tahay, laakiin hadda saas ayay tahay. lotarigan wuu saameynaa fadlan like ha dhihin markii su-aan video sameeyo 99 su-aalood oon ka jawaabin videoga uga jawaabaa la ii soo diraa. fadlan videoga fiiri arag wixii haddii aysan ku jirin muxuu ahayta markaasi weydiiye. lotariga wuu saameynaa, dadka isu dacwoonaya wuu saameynaa, qof walbuu saameynaa. soomaalida booqashada ku imaanaysa ma ogiye, inta soomaaliya oo waddankan booqasho ku imaatana aad bay ugu yartahay. sideedaba soomaalida way usoo guuraan waddankan oo way usoo dhoofaan oo intay soo degaan dadkaas boqolkiiba boqol wuu saameynaa. haddaan wax laga bedelin wuxuu dhaqangeli doonaa 18 bisha tobnaad ee hadda soo socota haddii aa la idmo. wixii fiisa oo 18 ka hor la bixiyeyna ma uu saameyn doono haddii aa la idmo. marka intaa waa hadlay, marka aada umahadsan tihiin sa ay dhegaysanaysaan. next week iyo hadday wax soo kordhaana saana life isoo geli doonaa haddii ilaahay idmo. halkaasaan fariisan rabay inaan tv fiirsado oo shaah aan cabo aan telefoon ku turugleyaan rabay, laakiin newskaas soo baxay. so I have to do it. thank you guys. have a wonderful day.